magacaygu waa abdiqaadir cabdidilcow aha waxaan hees dareen la wadaagay degmada axmedidob marka heestan aad daqaaday waxay ahayd hees anigu khuseeso dareenkayga marka qofkii dhallinyaraha wax dareemaa wuu dareemi karaa qof walba dhibkiisa wuu ka turjumi karaa ma dhaweyn dhacda waxay u dhacday 2009 bishii 26-keedii bay ugu dhacday wallahi kolley baa waxay ii daliishadeen de ayaga baa ogaay un anigu de inaan dhallinyaraha baan iska ahaa ardaya de oo markaasi xaafadiisa jooga degmada dayni laban deganaa laakiin waxaa wax ka bari jiray de degmadan oo howlwadaag waxaan rabaa inaa cabdiqaadir sacmar aasa siisaan dhammaantiinba instagramkiigu igala soo xidhiidhay markaan arkay gacantiisii midig iyo gacantiisii iyo lugtiisii bidix oo markaan qiirooday iyo markii aan dareemay inaan xamar ay u baahan tahay nabad iyo nolol sacmar aasa siiya guddoomiyaasha iyo xildhibaaniinta waana ninkii aan instagramka markuu igala soo xidhiiday oo sheekooyinka iyo qisooyinka iyo wixii ku dhacay o wixii diijiyay sabaabkanta magaaladan mar labaad sac wanaagsan walaalkiisiiya mid baan ogahay walaaltinimo sinji iyo dareen iyo soomaalinimo xuduud ma laha waa ninkii baray sac wanaagsan siiya cabdiqaadir caawana hees buu inii qaadayaa
gaar barbaro markii oo dadkiisii ciirada wadaninimo waxaana hayla qaybsada qalbigaygu waxaa ku soo dhaweynayaa